muuse biixii cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo wafdigii uu hoggaaminayay oo ku sugan magaalada caynabe ee xarunta gobolka saraar ayaa waxa uu eedeeyay uu soo jeediyay madaxda dalkaasi soomaaliya iyo khilaafyada ka dhex taagan maamul goboleedyada dalkaasi. Waa kan madaxweyne muuse biixii cabdi oo arintaasi ka hadlaya. Annagu waxaan aaminsanahay in xadka ingiriiska sida afrika ku dhaqan tahay intii ah inay soomaaliland xaqooda inay maamusho oo ay wax ka qabato oo ay nabad iyo barwaaqo iyo muddo u horseedo. Qolada garoowe madaxda ka ana waa inay ruqooda wax dhaameen si qabiil oo israa'iil waxu maamulo. Haddayba wuxuu intaa tahay inuu rag iskaga laydo oo aynu agooma ku abuurro oo aynu hooyay ku dablamaan aniga ilama aha. Intaas waa in hadal lagu dhammayn karo. Annagu maamul bal siyaasad u taagnay ilaa sanad muddo ana waxaan u tagnay walaalayaal nabad aynu gurudo wixii aynu ku doodaynayna aynu nabad kaga wada doodo. Waxay ila tahay Soomaali maanta colaad iyo dagaal meel walba inbitaa way hoostaada. Waxaan leeyahay Puntland annaga waxaa noo dhex yaalaan dadka Puntland waxaan u naqaanaa dad goba talaqabeena madaxa oo aan dadka ku ciirciirine qolada dhallinyarada ah ee iminka xukunka haysa wasiiradii bal sidii awowyaashood iyo boqorada u dhaqmi jiray ha u dhaqmeeno miirkaas soo celiyaan baan leenahay. Gacan nabadaan u fulinaynaa Puntland iyo dadkoodaba. Cidda aynu isaynaa dhibaata ka taagan tahay waa maamulka Muqdisho jooga iminka, waa dowladda uu hogaaminayo Farmaajo. Waxaan leeyahay waa nasiib darro markii la doortay nin dhalinyaro ah oo inuu Soomaaliya mideeyo oo xamar ay ka doortay oo xamar u dabaal degtay oo gobollada Soomaaliya oo dhan u dabaal degay oo aan maskax fayo oo horumar iyo nabad u leymanaya. Waxa ayaan darraa maanta dabka ka kacaya Soomaaliya inaan hore wadcin. Kismaayo iyo xamar way saystaan oo Kismaayo waxay ku duuraysaa xamar oo dowladdii goboleedka Kismaayo ku duuraya Farmaajo. Wuxuu ku duulayaa tii bay dhawo oo qeyda ka taagan aan maqlaysaan oo maanta baarlamaanka iyo madaxa isu geliyay. Waxaad arkaysaan ta ka socotaa cadaaday iyo dhuusamareeb masuuladu ka dhigay. Waxaad arkaysaan gaalkacyo oo qaybsan. Waxaad arkaysaan Puntland oo sida ugu cabarayso adeegsanayseen maalmay dhowto. Waxuu soo dhaafay intaa markuu la dagaalamay wuxuu yidhi berbera waa inaan weeraro caalamka kala qabtaa. Waa inaan Soomaalida la dagaalamaa. War ninkan dagaalka Soomaali magaalo magaalo ula dagaalamayaanu annagu lana ilaahay shirkiisa idinka ururi. Waynu u baahanahay inaynu caqli celinno. Haddii loo caqli celin waana la iska qabtee annagu Puntland iyo garoowe uma soo socono mana dhexilayno mana rabno dhibaato gaadho. Waxaan ku soo koobayaa masiibada maanta Soomaaliya u taagan waa dowladda Farmaajo xamar taala ee xamar iyo Soomaaliya isu gubtay ee Soomaaliland uu soo hanqaltaagaysa. Haddaba Soomaaliland waxaan u sheegaynaa way ka madax banaantahay Soomaaliya. Waxaanay ku goosteeniyadeen haddaynu kala madax banaanahayna colaad iyo xumaan iyo weerar iyo nacabsho midna laguma jiro. Taariikhda wixii dagaal dhacay way dhammaadeen. Dad ciil qabana ma nihin oo wixii dhacay ciil maaluula ka taagan. Laakiin waxaanu ka yaabnay kuwii hore wixii ay sameeyeen kuwan ka waalan xawal fadhiya iminka. Walaalna kuwaasaan ugu soconaa. Soomaalinuna gacanabeed baan u taagaynaa. Wixii dhibaataa hadalaa lagu xaliyaa leenahay. Aad iyo aad mahadsantiin raacayaanu. Aad iyo aad baahantay gobolka Saraar. Waxaynu u soconaana Soomaali iyo cidwa nabadba la doorinaa. ninkii nabadda diiday loo taag waana waa edbinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.